gabaygii Suleymaan oo tubi koowaad. Kan waa gabaygii gabayada ee Suleymaan. Gacalisada hadlaysa. Isagu ay ku dhunkado dhunkashooyinka abtiisa, waayo jacaylkaagu xataa khamri waa ka sii macaayay. Saliiddaadu caraf wanaagsan bay leedahay, oo gacmahaaguna waa sida saliid cadar la shubay, oo sidaas daraaddeed baa habluu ku jecel yihiin. Isoo jiido, waanu kaa daboordaynaaye. Boqorkii wuxuu isoo geliyey qoladiisii. Saaxiibadaha hadlaya, annagu waanu kugu farxi doonnaa oo waanu kugu rayrayn doonnaa oo jacaylkaagana waxaanu u sii xasuusan doonnaa in khamri ka sii badan. Gaalisada hadlaysa, si quman ayay kuu jecel yihiin. Gabdhaha reer Yeruusaalem oo anigu waan madoobahay, laakiinse waanu qurxoonahay sida teendhooyinkii reer Qedaar iyo sida daayadii Suleymaan. Ayiisoo dhuganina madowgeyga quruxdu igubtay aawadiis. Wiilashii hooyaday ayaa i cadhooday oo waxay iga dhigeen ilaaliyihii beeraha canabka. Laakiinse beertayda canabka maan dhowrayn. Kan naftaydu jeceshahay oo ii sheeg meesha aad idahaaga daajisid iyo meesha aad harkii adhisid. Waayo bal maxaan u ahaanayaa sida mid ag wareegta adhiyaha. Saaxiibada, saaxiibadaha hadlaya, taada naagaha ugu quruxda badanay haddaadan aqoon, waxaad daba gashaa adhiga raadkiis oo waxaad waxarahaaga ag daajisaa teendhooyinka adhijirada. Gacaliyaha hadlaya, taan jecelaayay waxaan kugu mansaaray faras ka mid ah fardihii gaadhi fardoodyadii Fircoon. Dhabannadaadu waxay la qurxooyeen timo cidcad, oo qoortaaduna laasimo jawaarada. Waxaanu ku samaynaynaa silsilado dahaba oo lacag laga taagay. Gacalisada hadlaysa, inta boqorku fiiskii sii fadhiyey ayaa cadarkaygii naaradiinka caarabtii soo baxay. Gacaliyahaygu wuxuu iyahay sida guntid malmala oo habeenkii oo dhan naasahayga ku dhex jirta. Gacaliyahaygu wuxuu iyahay sida xidhmo ubaxina oo beeraha canabka ee cayn gedii ku yaal. Gacaliyaha hadlaya, taan jecelahay baleeg, adigu waad qurxoon tahay. Baleeg waad qurxoon tahay oo waxaad leedahay indhaha quulayd oo kale. Gacalisada hadlaysa, gacaliyahaygow baleeg, adba waad qurxoon tahay, waana ducan tahay oo weliba sariirteennuna waa cagaar. Gacaliyaha hadlaya, alwaaxda gurigeennu waa qoryo kedara oo saqafkeennuna waa qoryo beroosha. Gabaygii Suleymaan cutubka labaad. Gacalisada hadlaysa, anigu waxaan ahay ubax narjiska Sharon iyo ubax shooshanka dooxooyinka. Gacaliyaha hadlaya, sida ubax shooshanku qodxanta ku dhex yahay ayay taan jecelahayna gabdhaha ku dhex tahay. Gacalisada hadlaysa, sida geedka tufaacow oo dhirta duurka ku dhex yahay ayuu gacaliyahayguna wiilasha ku dhex yahay hoos istaan fadhiistay anigoo aad u faraxsan, oo midhihiisuna way ila dhadhan macaanaayeen. Wuxuu i keenay guriga diyaafadda oo calankiisii ii kor sudhnaana wuxuu ahaa jacayl jabiib igu quudi oo tufaac ku noolee. Waayo anigu caashiq baan la bukaa, gacantiisa bidix madaxaygay ka hoosaysa oo gacantiisa bidigna way igu duuban tahay. Gabdhaha reer Yeruusaalemow, waxaan idinku dhaarinayaa cawsha iyo deerada duurka inaydnaan jacayl kicin ama aydnaan toosin ilaa uu doono. Waa kaa codkii gacaliyahaygu, baleeggu soo socdaa isagoo buuraha korkooda
purtroppo tuo lei ho curato sola, pare lei carina di quanti da un amatere che era ma occare ma lei che vuole un tag di ai derbi che è che da ci o da calù questo è che è o siamo gu questo è perché sa carina di Iran o vuole tanti e la è tocca sei da curtone zorra vai o calugi vuole da fai Orokina odamale ona kale ove dulku ka mugalaya o waqti gi shimru gabi tren wal gari o aski ko leidana dalka yaga laga maglaya birdu midi chok enaya o geda arab kuna way enaya wayna soo arbaya tan jiclaaye soka taydan qurxoonay Isora, galia adlaya. Qolayda qararka dilayelooda iyo beelooda qarsoon ee dalcada ku jirta. Bal chaagaytus oo codkaaga imaqashi. Waayo codkaagu oo macayay oo chaaguna oo duurad wacayay. Dawacooyinka soo qabta waa soo dawacooyinka yaryar ee beeraha iyaga carabka iyo waayo beeraha iyaga carabka haatan way u bixinayaan gacalisada hadlaysa gacaliyahaygu waa kaygii oo ana tiisii baanahay wuxuu adhigiisa daajinayaa ubaxyada dhexdooda ilaa waagu baryo oo hoos baabo gacaliyahaygii uu soo noqo oo aaw sida cawl oo kale amase sida deer kayraba oo buuraha beter kor jooga gabaygii suleymaan cutubka saddexaad goor habeenniba ayaan sariirtayda ka doontoonay ka naftaydu jeceshahay waan doontoonay laakiinse maanan elin haddaba waan kacayaa oo magaaladan dheh wareegaya oo dariiryada iyo jidadka waaweyn ayaa ka dhex goobayaa kanabtaydu jeceshahay waan doontoonay laakiinse maanan helin waxaa i helay wardiyaashii magaalada dhex warwareegayay oo ana waxaan ku idhi kanabtaydu jeceshahay ma aragteen oo kolkaan iyagii isii dhaafay ayaan helay kanabtaydu jeceshahay waan qabtay manaan sii deen ilaa aan isaga gurigii hooyaday keenay oo aan mooladii tii uuraysatay geliyey gabdhaha reer yeruusaalemow waxaan idinku dhaarinayaa cawsh iyo deerada duurka inaydnaan jacayl kicin ama aydnaan toosin ilaa uu doono waa kuwa kan cidlada uga soo baxaya sida tiiro qiiqa oo ay malmalka iyo qooxa iyo dhirta udgoon ee baayac mustariga oo dhan buu ka carbayaan bal eeg waa sariirta sulaymaan lagu qaade lixda nin oo xoog badan oo ka mid a kuwa xoogga badan ee reer binu israa'iil ayaa reereheeda ku wareegsan kulligood seebta aad bay u yaqaaneen waana wada dagaalyahan ninkood kastaba seebtiisii dhexday ugu xidhan tahay cabsida habeenka aawadeed boqor sulaymaan wuxuu kursi la qaado ka samaystay qoryihii lubnaan tiirarkiisii lacag buu ka dhigay hoostiisiina dahab buu ka dhigay oo meeshuu fadhiistayna guduud buu ka dhigay oo dhexdiisiina gabdhaha reer yeruusaalem ayaa jacayl ku sharaxay gabdhaha reer siyoonow balbaxa oo boqor sulaymaan eega isagoo qaba taajkii hooyadiis madaxa u saartay maalintii arooskiisa iyo maalintii qalbigiisu faraxsanaa gabaygii sulaymaan cutubka afraad taan jeclaayey bal eeg adigu waad qurxoon tahay bal eeg waad qurxoon tahay oo waxaad leedahay indhaha qoolleyda oo kale oo indharshareertaada ku qarsoon timahaaguna waa sida riyo buur giracaad ka muuqda ilkahaaguna waa sida laxo loo ciiray
oo ka soo baxay meeshii lagu soo mayrayay oo middood kastaaba mataana dhashay oo aan dhexdooda lagu arag mid dhicisay. Bishmaagu waa sidaa dunguduudan oo afkaaguna waa qurxoon yahay oo dhafooradaada indhashareertaada ku qarsoonuna waa sida xabad rumaana jeexeed. Qoortaaduna waa sida munaaraddii Daawud oo loo dhisay inay ahaato meel hubka dagaalka la dhigto oo ay sudhan yihiin kun gaashaan oo gaashaamadii ragga xoogga badan oo dhan oo labadaada naasna waa sida laba gibir oo mataana oo cawl dhashay oo ubax shooshannada dhexdooda daaqaya ilaa waagu baryo oo hoos baabo. Waxaan u kici doonaa buurta malmalka iyo kurta fooxa. Taan jecelahaye adigu waad qurxoon tahay oo innaba iin malihin. Aroosadaydiiyay guur lubnaan iga soo raac oo kaale guur lubnaan iga soo raac. Buur ammaana dhaladeed wax ka fiiri oo buur seeniir iyo buur xermoon dhaladooda wax ka fiiri oo wax ka soo fiiri boqollada libaaxyada iyo buuraha jabeelladaba. Walaashayay aroosadaydii qalbigaygii waad la tagtay oo waxaad qalbigayga kula tagtay deymooyinkaaga indhahaaga middood iyo laasimada qoortaada middood. Walaashay aroosadaydii jacaylkaagu qura badana oo jacaylkaagu jeebu khamri ka sii fiicayahay oo saliintaada carabteeduna way ka fiican tahay dhirta udgoon oo dhan. Aroosadaydii ismahaaga malabbaa ka soo dhiqaya oo carabkaaga hoostiisana malab iyo caanaa ku jira oo dharkaaga carabtiisuna waa sidaa carabta buur lubnaan. Walaashay aroosadaydii waxaa tahay sida beer la xidhay iyo il biyood oo la uday iyo durduur la xidhay. Dhirtaadu waa beer ay ku dhex yaaleen rumaan iyo dhir kale oo midho aad u wanaagsan iyo xinne iyo naaradiin naaradiin iyo huruud iyo kalamuud iyo qorfe iyo dhir kasta oo koox dhasha iyo malmal iyo cuud iyo dhir udgoon oo fiican oo dhan. Waxaa tahay il biyood beera waraabisa iyo ceel biyo noole iyo durduro buur lubnaan ka soo qulqulaya gacalisada hadlaysa. Dabaysha waqooyiyay soo kac oo tan koonfureeday kaalay oo beertayda neecaw ku abuufa si ay dhirteeda udgoon uga soo carfaan. Gacaliyahay beertiisa asoo galo oo midheheeda wacan ha cuno. Gabaygii Suleymaan cootubka shanaad. Walaashayay aroosadaydii beertaydii waan soo dhex galay, malmalkaygiina dhirtaydii udgoonayd baan la gurtay oo awlalladaydii shiniyeed iyo malabkaygiina waan cunay, khamrigaygii iyo caanahaygiina waan cabbay. Saaxiibadaa hadlaya, saaxiibadayow wax cuna wa cabba, gacaliyayaalow aad u cabba. Gacalisadaa hadlaysa, anigu waan hurday laakiinse qalbigaygu waan soo jeeday. Waxaan maqlay codkii gacaliyahayga oo albaabka garaacaya isagoo leh, walaashay taan jecelahayay oo leydaydiiyay tayda sanay irrinta iga fur, waayo madaxayga waxaa ka buuxa darab oo timahaygana waxaa qooyay dhibcihii habeennimada. Dharkaygii waan iska bixiyey bal sidee baan u xidhaa oo gacmahaygiina waan maydhay bal sidee baan u wasakheeyaa. Gacaliyahaygii wuxuu gacantiisii ka soo dusiyey daloolkii albaabka oo qalbigaygu isagu u dhaqaaqay. Waxaan u sala joogsaday inaan gacaliyahayga iridda ka furo oo gacmahaygana waxaa ka daadanayay malmal, farahaygana malmal wuxuu kaga tiftifqay qataarkii albaabka. Gacaliyahaygii waan ka furay laakiinse gacaliyahaygii wuu iska noqday wuuna tegey. Naftaydii markuu hadlay way naxday,
isagaal doon doon laakiin waan heli kari waay waan u dhawaaqay laakiin sayidnaba iima uu jawaabin oo wardiyaashii magaalada dhex warwareegayay ayaa yeelay wayna igaraaceen oo idhaawaceen oo kuwii derbiyada dhowrayay ayaa garbasaartaydii iga qaaday gabdhaha reer yeruusaalem oo waxaan idinku dhaarinayaa inaad gacaliyahaygii aragtaan oo u sheega inaan caashaq la buko saaxiibadaha hadlaya gacaliyahaagu muxuu gacaliyo kale dheer yahay taal naagaha ugu qurxoonay bal gacaliyahaagu muxuu gacaliyo kale dheer yahay waa adigaa sidan noo dhaarinaya gacalisada hadlaysa gacaliyahaygu waa cad yahay oo waa casaan waana kan toban koon ugu wanaagsan madaxiisu waa sida dahab saafiya oo timihiisuna waa sida cawbaar oo waxay u madow yihiin sida tuko oo kale indhihiisu waa sida indho qoolay oo durdur biyaa agtuugta oo caano lagu meedhay oo si quuman loo dhigay dhabanadiisu waa sida beer dhir goona iyo sida ubaxyo carma oo bishbuhuusuna waa sida ubax shooshanno uu malmal ka tibqayo gacmihiis waa sida kaatuma daaba oo beruloos lagu dhejiyey oo jirkiisuna waa sida boolbaloodi oo dhalaalaya oo safayn lagu sharaxay lugihiis waa sida tiirad marmara oo lagu qotomiyey saldhigyo dahab saabiya oo muuqashadiisuna waa sida buur lubnaan oo kale oo wuxuu u qurxoon yahay sida geedaha kederka ah oo kale afkiis aad iyo aad buu u macaan yahay oo isaga dhammaantiis waa mid aad loo jecel yahay gabdhaha reer yeruusaalemow kaas waa gacaliyahayga waana saaxiibkayga gabaygii suleymaan cootubka lixaad saaxiibadaha adlaya taada naagaha u qurxoon ee xaggee gacaliyahaagii tegay aanu kula koobne xaggee buu gacaliyahaagii u leexday gacalisada hadlaysa gacaliyahaygii wuxuu u dhaadhacay beertiisa iyo beer qaybaheed oo dhir goona inuu adhigiisa soo daajiyo beeraha dhexdooda oo uu soo urursado ubax shooshanno anigu waxaanahay tii gacaliyahayga oo gacaliyahayguna waa keygii oo wuxuu adhigiisa daajiyaa ubax shooshannada dhexdooda gacaliyaha hadlaya taan jecelahay waxaad u qurux badan tahay sida tirsaa oo kale oo waxaad u suurad wacan tahay sida yeruusaalem oo kale waxaana lagaaga cabsadaa sida ciidan calamasito oo kale indhahaaga iga sii jeedi waayo way iga adkaadeen timahaagu waa sida riyo buur gilacaad ka muuqda ilkahaaguna waa sida laxo ka soo baxay meeshii lagu soo meedhay oo midood kastaaba mataana dhashay oo aan dhexdooda lagu arag mid cisay oo dhafooradaada indha shareertaada ku qarsoonina waa sidaa xabad rumaan ah jeexeed waxaa jira lixdan boqoradood iyo siddeetan naagood oo addooma iyo gabdho aan tiro lahayn laakiinse boolaydayda iyo tayda sanu waa mid qura iyadu waa tan keliya ee hooyadeed oo waa tan daayirsan ee tii iyada dhashay gabdhuhu iyaday arkeen oo waxay ku sheegeen mid barakaysan oo xataa boqoradihii iyo naagihii addoommadaaba way ammaaneen saaxiibadaha hadlaya waa tumartan u soo muuqata sida kaa waaberiga oo sida dayaxa u qurxoon ee sida qorraxda u daayirsan oo haddana looga cabsado sida ciidan calamasito oo kale gacaliyaha hadlaya waxaan ku dhaadhacay beertii jicibta inaan soo arko geedaha cagaarkaa dhexdooda iyo inaan soo arko bal in canabkii magoolay oo uu rumaankii ubaxiyey iyo in kale anigoo aan garanayn ayaa nafsaday iga dhigtay sida gaadhifadoodkii caminaadii oo kale
sahiblar ağırlaya. Tanrı'ya Süleyman'ı zorluğu, zorluğu. An Kudavun'ı zorluğu, zorluğu. Gali'ye ağırlaya. Balmahadu Kudavun'ı isan Tanrı'ya Süleyman. Sida ayyarta mahanayim. Gabaygi Süleyman ötübka tutabat. Gabadda amirku dalaye aga kukuruh badana markay gaba illayye. Bodiyo inka kwasira da nin sanaa u ganti sa kusameye. Hudunta luwasira kuchan kubaban o aanin naba khamri kadinay. O aluska guna wasira sarret melfusan. O baxo shannu lagu reetiye. Labadaada naasna wasira laba gibino matana o awlashay. Qorta aduna wasira munaarat kol marodiya. O indaha guna wasira balidi. Tashbon o kuagyal irrita. Bat rabbim. O sanka guna wasira munaarat da lubnaad. O haqga dimishir ucheda. Madaha sida pur karamel o kale uderiay. O timaha madaha guna wasira gudul o kale. O bogor kuna waku hirayay. Taan cha'alaye guruh badanida. Bi'inaan badanida aad baad iiga parhisa. Tana chogag wasida geed baara. O nasa aguna wasida ru'ubyo anada. Waxan istiri geed ka baarka wanfuli doona. O waxan qabsan doona laamisa. Nasa agu haadeen sir ru'ubyo anada. O sankaga nefti. Hau arfo sida muruk faa. Wabka guna haal sida kamri wanaaksan. Gaali sada adlisa. Sigu mano maan hau gusol gaali aiga. Wakuwa hulta bashmuhu da kaadliya. Anigu waxan aiti gaali aiga. O dami iusuna haggeigu sojira. Gaali aigi yo kaali. Ainu duur ka isla tegne. O ainu duuro inka kusol dahne. Aynu aror hore, meel anab yada takne o aynu so aragno bal in anab ki magolay. O ay ubihisi so mugde, o u ruman ki ubiye kiyenkale. O alka asan chayel keiga ugusin doona. Ubihi duud daigu way so arbaya. O albab yada aktuda waha yad miru aynkasta o usay iye duug bale. O adiga kukaydiye gali aigiyo. Gabaygi Süleyman, utubkaas diran. Hatta daha Allah'ın walaalkay o nasibi o yaday nuugay. Markaan tibadda kaaylaba waanku dunkalaha o innaba layma qursadeen. Waanku soka xaynlaha o waxanku garilaha guriga o yaday. Waxbaadnay barilahay o waxanku arsiinlaha khamriga xawaaskale. Eed biya rumaankayga laga sameeyay. Gaanti sabidik madaxaygay ka hooseyn lahay. O gaanti sabidikna way isku kaydoobi lahay. Gabdhaha reer Yerusaalemo waxaan ku dhaarinayaa inay idnaan jacaylkeen ama ay idnaan toosin ilaa uu doono. Saaxiibadaha hadlaya. Waa tumatan cidlada ka soo baxaysa ee gacaliyaheeda ku tiirsan. Gacalisada hadlaysa. Waxaan ka soo kiciyay geed tufaaca hoostiis. Halkaasaa hooyadaha kugu foolatay. Oo halkaasay tii ku dhashay kugu foolatay. Qalbigaaga korkiisa. Iidhig sida shaambad oo kale. Oo gacantaada korkeeda iidhig sida shaambad oo kale. Waayo jacaylku wuxuu xoog badan yahay sida geeri oo kale. Oo masayrkuna wuxuu u nacweyn yahay sidii shi'ool oo kale. Bilbilkiisu waa sida bilbil daba. Oo waa ololka ugu wada kulul ee Rabbiga. Biyo badan jacayl ma dirin karaan. Oo daabkuna innaba ma qarin karaan. Haddii nin damco inuu jacayl soo siisto maalka gurigiisa oo dhan, haddana dhammaan waa la quursan lahaa. Saaxiibadaha hadlaya. Annagu waxaanu leenahay walaal yar oo aan innaba naasi lahayn. Haddaba bal maxaanu walaashay u samayn doonaa maalintii
iyada guur loo soo doonto. Hadday derbi tahay, waxaanu korkeeda ka dhisi doonaa munaarad dhaga. Oo hadday albaab tahayna, waxaanu iyada ku hareereyn doonaa alwaaxyo kelera. Gacalisadaa hadlaysa. Anigu waxaan ahay derbi, oo naasahayguna waa sidaa munaaradaha oo kale. Oo markaas waxaan hortiisa ku ahaa sida mid nabad heshay. Sulaymaan beer canab buu bacal amoon ku lahaa, oo beer canabkii wuxuu ka jireeyey kuwa dhowra, oo midkood kastaaba wuxuu midhaheeda uga keeni jiray 1,000 xabbadood oo lacaga. Beer canabkayga kanaan iska leeyahay hortaydu ku yaal. Haddaba Sulaymaanow, adigu waxaad heli doontaa 1,000, kuwa midhihiisa dhowraana 200. Gacaliyaa hadlaya. Taada beeraha dhexdooda deganay, rafiiqyadaadu waxay dhegaystaan codkaaga. Haddaba bali maqashii. Gacalisada hadlaysa. Gacaliyaagiiyo dhaqso, oo waxaad ahaataa sida cawl ama deer qaylaba oo buuraha dhirta udgoon kor jooga.